أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوادا وكا دورنمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصوبتهاي سبسكرايب سار كم بالكفرو دا ورركي قدن بي يواد دورنما تلادا خوضب حساسي اي نوصو سعودا فضلاً نلاتشوك حق حساسي الشاكي كدا شاي كولانكي مرسل ليه شاي جواري لفتا قرين إيا شريف حسن مدحوينها الدولة قبلتك كوفور قلبيت مدنع عبد العزيز حسن محمد لفتا قرين أيام مقدشة كغيب قلي كولان إسوغو جرا قاد الشرف إيا كالاور قاد شاو قدوميه هوري قولها شعب محمد شيخ عثمان جواري أسمي قدومياشي هوري بارلمانك إيا قدوميها قولها شعبك بارلمانك صوماليا مدنع محمد مرسل شيخ عبد الرحمن انت بدن سياسيين تكسو جيدا كوفور قلبيت أيا حاضري كولانكا كواسي وهرقي أغمي سانك عسلا وحانا كميدا شريف حسن شيخ آدن إيو آدن محمد نور مدوبي أو لبضوبة قدومي يالك صون نقضي قولها شعبك فدرالك صوماليا جواري أو حلك أغهري محمد مرسل أيا أيقونا بكولانكار أهي كصون مغضي أي سياسيين تفرديان إسلام مركاسين هل كاسي اسكوح قوريستين مدح دو وحي اسكوح قوريستين حالة دالك يأرمها دور شوينك سيقارة كولان كودا لو مفافاهين وحالة اسكو صو هذا القاضي بالسا ورر أيا شيقيا إن جواري أود دالبضي سيدي مختار روبو حبسيق اللوغو سود دين لها لفتا قرين أيا لوكوني سيدي دي توانكي كصو بحي دور شا أود أه أو فيلا صوماليا أغو حوك تي مرشحين تا أوكمي دها أبو منصور روبو سيكستبها أهاتي سياسيين تكوفر قلبيد أيا وحا لغا سوغيا حلبانا دا أغوب بدن بارلبانك صوماليا إسلام مركاسين وحا جرا قلقال شو آد أفرب بدن ما دام اللفتا قرون إمنكا قعانتكو هايو حلبانا دا كصوباحيا ديجل إيو مرفلي سيكستبها أهاتي سياسيين تا أغو ميسان كعولوس كوفر قلبيد أيا جلبها إسلاق قلي لنا عكال الدولة دا كينيا أو هنجباد عولوسو سارتي وزارة دارمها الدباد دا كينيا ياكو هنجبتي إني قاديسو تلاو عصب او اي جبي اهان باكو جوجي نيسو دولي مادية دا صوماليا كواسي او حد او فوران او كليا هيا داها قرامي دا ميدوب ايوكو غرقار بني آديني مادا كدب ماركي لغا حيري شعبك او كليا كينيا ايا قرال اي او ديرتاي كوار جيلي سي دامان ارغو ينكا دبلوماسي داد هيا داها قرامي دا ميدوب ايا هيا داها عالميغا اح ايكو سوغن نيروبي اي ناي اوغاتي انسي قلدان او استعمالين فسحي لو سي دولي مادية دا صوماليا وزارة دا ايا شاكتي ان هاي اداها عالميغا هي قرامي دا ميدوبي لو فسحي دولي مادية دا بني آديني مادا كدب ماركي لجوجي دولي مادية دا صوماليا هسا ياشي اي اوغاتي ان ايكو حد قدبين فسحي لسي اسلام مركاسين دولي مادية دا لو اديك سدي arrimo siyaasadeed iyo kuwa ka hor imaanaya amarkii lagu joojiyo dowladmadiyada wasaaraddu si kastaba ha noqotee waxay ka xun tahay inay ku wargeliso inay ogaatay in si qaldan loo adeegsaday dowladmadiyada bini'aadnimada ee labada dhinac iyo arrimaha siyaasadeed oo ka soo horjeeda notam iyo ogeysiiskii ahaa in xiriirkii hawada ee u dhexeeyay Kenya iyo Soomaaliya la joojiyay ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa ugu baaqday hay'adaha qaramada midoobay iyo kuwa caalamiga ah inay dawladda Kenya siiyaan liiska rakaabka iyo badeecooyinka loo qaaday Soomaaliya ka hor inta aan la siin ogolaanshaha wasaaradda ayaa ugu dambeyntii ku hanjabtay inay joojin doonto dhammaan dowlimaadyada bini'aadnimada ee Soomaaliya haddii aan si sax ah loo isticmaalin dowlimaadyadaasi wasaaraddu waxay mar kale ku celinaysaa in dowlimaadyada bini'aadnimada ay tahay in si saxan loogu adeegsado ujeedooyin bini'aadnimo si loogu fogaado inay Kenya ku dhawaaqdo go'aanka suurtagal ah ee ah in gebi ahaanba la joojiyo dowlimaadyada ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Kenya dhinaca kale duqa magaalada Muqdisho oo dhagax dhigay wada aad u burbursaneed guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa dhagax dhigay dhismaha wadada xalane ee xiriirisa Muqdisho iyo Jasiira wadadani oo ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan ee caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa waxaa ku yimid burbur sababay roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho bilihii la soo dhaafay taasoo isticmaalkeedu noqday mid halis ah dhagax dhigani waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir xoghayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir si kastaba ha ahaatee shacabka magaalada Muqdisho ayaa ah shacab laga qaado canshuur waxaana loo baahan yahay canshuurta in dib loogu celiyo wadooyinka qaar ayaa aad u burbursan waxaana loo baahan yahay Cumar Finish in wadooyinka u dhiso shacabka Soomaaliyeed fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah ra'iisul wasaare Roble wuxuu cadeeyay inuusan shaqeyn karin amarka madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuuna cadeeyay inaysan hay'adaha amniga iyo golaha wasiirada qaadi karin tilaabo uusan asiga ogeyn isla markaasina laga amar qaadanin si kastaba ha ahaatee Roble ayaa awooddiisa bannaanka soo dhigay qof kasta oo Farmaajo taageersan waxa uu rabo ma samayn doono Roble ayay weydiisanayaan marka ugu horeysa
رئيس الوزراء حكومة دحل قارسين تم محمد حسين روبلة أي أمر كسور رغي دمان وسيرة حكومة ديسا انتا لغو قد جرو وقتiga galgurka ah ee uu dalka ku jiro iyada oo la tixgelinayo marxaladda uu dalka ku jiro lana dardargelinayo habsami u socodka iyo iska warqabida laamaha dawladda si loo fududeeyo wada shaqeyntooda ayaa waxa la faray dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dawladda oo ay warqadani sida tooska ay ugu socoto in aan la gaari karin lana shaacin karin go'aan cusub oo aan ogolaansho looga helin xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri warqada ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Roble Mr. Roble ayaa warqadiisa ku cadeeyay in go'aankani uu fududeynayo wada shaqeynta iyo isla xisaabtanka laamaha dawladda si xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu la socdo howlaha la qabanayo go'aankani wuxuu fududeynayaa wada shaqeynta iyo isla xisaabtanka laamaha dawladda iyo in aan la qaadan xilligan go'aan ku yeelan kara dalka saameyn siyaasadeed amni maamul iyo mid dhaqaale wuxuuna xaqiijinayaa in aanu dhicin xad gudub ku saleysan ku takrifal awoodeed ayaa sidoo kale lagu yiri warqadani amarkani ayaa wuxuu dhaqan galay 26-ka bishaani May oo ah waqtiga ay warqadani ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble Si kastaba ha ahaatee wasiiradii uu Nacmalay jiray madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo ee baraha bulshada ku soo bandhigay jiray awooddooda ayaa iminka si toos ah ugu amar qaadanayo ra'iisul wasaare Roble dhinaca kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo magacaabay guddiga qabanqaabada xuska toddobaadka xurriyadda oo ka kooban 8 xubnood isla markaana ka shaqeyn doona diyaarinta iyo qabsamada xuska maalinta xurriyadda Roble ayaa war saxaafadeedka uu soo saaray ee ugu magacaabay guddiga waxa uu ku faray diyaarinta munaasabado muujinaya qiimaha shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan maalmaha xurriyadda iyo midnimada. Ra'iisul wasaare Roble ayaa tilmaamay in la joogo xilligii dadka Soomaaliyeed ay soo nooleyn lahaayeen miro dhalkii gobonnimada, dowladnimada iyo midnimada, soo necelin lahaayeen maqaamkii iyo magacii ay ku lahaayeen gobolka iyo qaaradda. Xubnaha guddiga ee ku magacaaban wareegtada ra'iisul wasaare Roble ayaa waxaa guddoomiye u ah wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cismaan Abuukar Dubbe halka guddoomiye ku xigeenka uu yahay wasiirka amniga. Mudane Xasan Xundubey Jimcaale wasiirada waxa ay kala yihiin kow Duraan Axmed Faarax wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada laba Xasan Xuseen Xaaji wasiirka gaashaandhiga Cabdiraxmaan Ducaale Bayle wasiirka maaliyadda afar Qadiija Maxamed Diiriye wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka shan Cabdi Wahaab Ugaas Xuseen wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada lix Shukri Maxamuud Afrax wasiiru dowlaha tamarta iyo biyaha toddoba Cumar Maxamuud Maxamed guddoomiyaha gobolka Banaadir Duqa Muqdisho Sideed Bashiir Axmed Cusmaan agaasimaha golaha wasiirada xoghayaha fulinta dhinaca kale isla Roble ayaynu ku jirnaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay xubno ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa kula kulmay qaar ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka kuwooda ugu dunka weyn xubnaha oo la kulmay ayaa kala ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed Xasan Sheikh Maxamuud iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka guddoomay liiska xubnaha ay cabashada ka qabeen ee ku jira guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo dowlad goboleed midowga musharaxiinta ayaa sheegay in ay u baahan yihiin in si degdeg ah guddiga looga saaro xubnaha ay tuhunsan yihiin sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa ballan qaaday in baaritaano rasmi ay ku sameyn doonaan shakhsiyaadka loo soo gudbiyey bannaankana ay ka saari doonaan si kastaba ha ahaatee Roble ayaa loo baahan yahay qof kasta oo laga shakiyay in uu ka mid yahay hay'adaha NISA ama shaqaalaha dawladda federaalka Soomaaliya in guddigaasi uu ka saaro dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.